سلام كرد ما يبفضي أني أنا سينك ما هنجا كلن كان إنس كوي كإسم إنس كويتين قفكست أو وقت شهوري رتك قار ويك ورقة بق إني يو كوين جيج خطبة حتى أنت كنت كذي جرين قارهان رتك قابن قابد ودي سجونة وان كما هنجا وروح ذي إيو ميل راي وس قابن قابد سد إسم ميلون وروح يدن إذا سينك ما هنجا ما يكون تساس dad badan ma sheegan aniga dadkaas la mid aha in dad eelay ee wada wili ba 127 dad ka meelo rooga ama siyeetum dhalinyaro ah ee dadka ardayda jaamacadaha iyo nebeladku dadka rooga ah shaleediyo intan 500 dad koronaafa oo nin rooga meelan oo waana eelay ah runtii ma ku tusaas aha yaani miisanka oo magaalada Muqdisho dhati ah ee beel eelay kalata iyo ku tusaas وين الرجاي يدير جلياسة إن سدي غير إلي قدومي دعم قبل كبنادر إن كهلا هايم اللي أنا كشفته إن شاء الله نما مركا كسوق جلياس إذا أنت ما هنجا طبعا غابياشة مالين أو رنتي تاريخي أو أن نفترك قيمة جونة يتاريخ جونة إن لو مالتم من ماذا أو بيلا سدي جبر إيه مشابنا ما هو ها والأو يعني دم عن تاريخ ذا بيلو والكبد اللي دونت حدث ذا من نمط إسم شعب كموع وتجيج أو أضيال سياسيين إيو أيضا إيو شعب ميلان كموع وت خدت كسياسة سين مثل أو أنا كمت أها من نما أو نوع أو كلا ون الله هذا فني ما بس إن شجعي أنا جيج وزير الدولة ما هذا فنا سببتنا ما يبوا مدي أنا وزير كويت جاي تبادل كل السياسة تقرق بأيضا أوكسنيم يعني تمنبر إن أو جله وزير ذا دبلندكي ما تذكر قار ما يبي إني يوفان أرجعنا دي كرت لكن ده مر خاتة إميلون فريان سببها تمنبر دبلندكي أنا كمت هاي مر كي أنا كويت جاي كرسي ذا ما يلا راي وزير بو أو أنا دجال كسي كجري أو جله وزير ذا دبلندكاي dada wasiir mid haye farantii oo haye qoraalkii uu ingareen new dawladda madaxweynaha ee wasaaraha ma dib ka deesid ee gudoomiyaha baarlamaanka dadka maxamed isku gelinay ma iska dhaartid ana rabay wasiir ku xigeen iyo wasiir dawladda rabay haye farantii oo haye macnaheedu wal oo ma ee meel raay oo sheeke ma dhaartid dib ka dhaartid ana xilwaan haystay oo ku darsana yelee lahayd haana saasal lahayn dad kalena meel lahayna ilaa sawal la sii hortoos eelay juran waay marka dad yaani minna maxamedi bay la tii fajarti iyo kumid ata ho minna majar lahaytee geed wasiir dawladda ma hada fadna marka la siin laha taasa kuweeda sababta in isla intan muhiim waay ho un heliska hada fadne geega markii aan odayaalka un weeray oo aan la taladaay xilbanaanada saasa un weeray ho un keli lahayni kutalla dalhayni geeg unar lahayni hal qof oo wasiir ku xigeen ama wasiir dawlad qaadada kormale oo beelon ee yaani meel raay islaankii oo kursi oo hayno wasiir qaadadana beelo la saare bis siyaasiyiinta bis oo un ka heli lahaynin eelay geeg wasiir buuxo la hadafadi ama walaan ya hadafadi an marka ma idir galiday madan aragay jilada leeb in dagaalamaayo lan waalan ha in aragay dadka qarash siyaasad iyo kala jar ilayn in aad dibka ma ka dhaartid madaxda li leey ma i qasabtay marka in aan naftirkayba marka walay habahay in aan inaan qaadado inaan ka qasbanaado marka dadka siyaasadda ka shaqeeyo oo beelo midalo ma in baahantiin Soomaali doorasho qof ii cod ee waa yaa ku wajahan oo ilaahay ara wasaaradda linka shaqeeyayna horta aniga roob may si sheega faday in isan ogaatan yaani dadka siyaasadda han darsadaasan haddu ku reed isan ka fiirsataan oo go'aan ku deeqtan yaan baahantay walbadan oo la siin sheega man baahnaydin may siin sheega faday anna qofka waa ahaa bini'aadinka ahaa dadaalo kora wasiir Soomaaliyeed ahaa laakiin maddii ka dambeeytona wasiir oo sadegan barima sheekh mathal waa ahaa digil imrafli ahaa haddana qosaan degaanka
because had the Kora Edwin Gale, a half of the Shako Subi Marca and Rogan Lakimwell in the Shake, will be sharing doing Shake, Lanking Shake, see, Marca, where I am a D on a Magaavi, or where a glue was Ziri Haini, Marca was Ziri de la Magaavi, Will Kelly Ereha, Mail Rai was in me or Agassimia, marketing in Brevlag Agassimia, who Zerda, Yak Yerai, Marca. When we kill in and hell and dodo when any digging refle, Melarai was well other, Agassima, well other, Melarai was Gula was irida, help Shape. She killed the ladies, they have said the gay marquee, Guritus, a fisk said the work of what I heard, Agassim Lisan and Magawi. Believe was irridian, Mr. Coy, Marca Gola was irridian, Mr. Coy. Waa habsado maxaa dhacay wasaaradda joogay in leesana tahay maxaa waan inkii leesanta ameesha keenta hoban aan shan maashay nawaare ee isna naftirkin han weelo fadhiyaan oo reeyoon ka meesin qosde lan wal wasaaradda usrooga koob agaasim sheenoy us sheenoy habkaas hoban aan shanna lan oo dadka kale ee agaasim makiin sheeno misbaan marka wala ana soo bii kureega sim magaca uu korne harta markay meeli li jay shanqo fooda harta xafiiska ay jeesiday kooba meelana roogan shantana marka een xuquuqda marka meel raayo u samadi la raadiyo dabcan siyaabo far badan iyo la raadiyo dadaal meel raayo u sa meeray sido wali ana tabar indiida garab igaashan isin siin ka talada laakin ana ma ka tar galaasan حق او بيلان اسكلا ام ديغل امرف لله ان او ام دول ميانا سومالي ام دول ميانا بيكوز دات كان هادين اول اني قوبنا اي ان قوبدا شيكدا هادي شيغاي او كل لي اي قوبدا مركان دات كان لي سوغاني ما سوغانا ان هو كرسي هول قاد كور هول لفا لمبا هذا لكن انت ان ميل روغا ولا ان سين سو بي كرسي سو بي هو كرسي كواي حتى هو بده يقدم مركا كرسي معناه الياس سو ولا مغابي كرسي قادينا kulay meel raay us balanti sisin qaadi lay fuliyahay ogaada may faday ilaheen in la garab gala shan shay oo aan fado in uu priority sa yani priority ga oo wal qabadkan qowel dhana oo in qorno hiraab kasta ana madanaha ka hal in kanagu aan araw isin sheega fade isagna il yani sidii oo ku suurt gali lahayn oo la shaqeeytan shantaas qodob marka masuuliyadda siin ka saaran in is masuuliyaddaas ee la qaadan waan fuli no fade shantaas qodob ma ayna en degmada buur hakaba in erbor weel dhaata en one time gudoomiye ka hay meel xad rooga madi usa ku mashruuc asayti in la ka fikri mashaarki oo jeebke intii aan jaray aan diray oo wala meel la kaaga ka jaray oo meel raay is geedo la ku gooy beesada oo meel la geedo la ku gooy lanka indari anay hay wanta aan roob marka riyadaas in aan dhameystiro degmada buur hakaba hooy ilaahay ara jeebke lay ka dhisi iyo nayto heeyada la in hali iyo nay deenle ka dhisiba degmada buur hakaba in iyo ground well ka diyaar ka degta iyo ilaahay ishi mana bay waxa ma isin ku otsa marka isagna burha ka waxa marsha dad oo eelay ka tirsan an fadaana jira dad oo un wal noo dhaxeeyo magaaga gudwadno digil imraf lanamada noo dhaxeeyto koonfur galbeedna maamulaayaan oo un fadaana jiraan ma isin ku otsa degmada burha ka ba dhaqaalaha koonfur galbeed iyo galiyaas degmaha galiyaas kala ma jirta mas'uuliyadda anna maqaado koro in isan qaadan la fadhay uriyaan qaadatan jidka goosatan degmada buur ka hormarshe meelasa siin ka jara in isan shaqaytan habataas aan dhina oo aan naftirkay bal li ar degmada ma baxday korta dadka la adeegsado nagadaan dadka oo walaalan suu bilahay oo eelay ka ah masuuliyadii ogaada aan maqaado isan qaadasan anna fikirkii is siyaasadda ii xoolageysheene laakiin meel inay ka fuli isan seental bariyay aadaysayti isan qaadasan ana maqaado taas horta ka taragala si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay
ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.